مسؤولين كسعودة دولة ديغان كسومالي دا ايام غالي دا هرقيسة كلان كلا ياشي حبنا كترسن قلها وسيرة دا سومالي لان كنحسة دا كالدوان سومالي لان يسود وكلا قدوم ياها روك دا كنحسة سومالي لان كلان كان وقعته مدسة عادا اسلام مركاسين ورباهين تو ديباچو كا هيدا يوچيد دا يسود عرانيد سيدي مسؤولين تا ديغان كو اي كنحسة دا سومالي لان وغو صوبان ديگي لهايين فرصة دا همالغشية كتير دولة ديغان كسومالي دا مركيو كلان كاسي صويد لادا وحا ورباهين تلا هدلي قدوم ياها روك دا كنحسة سومالي لان جمهوريه سومالان waxaa nagu soo booqday loo yimid dafti hoggaaminayo wasiirka maalgashiga ee dawladda deegaanka Itoobiya oo ka kooban wasiir Cabdisalaam oo waftiga hoggaaminaya wasiir xigeenka warfaafinta iyo wasiir xigeenka maaliyadda gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dawladda deegaanka iyo maayarkii oo jaale ee dawladda deegaanka Itoobiya halkan waxaan ku soo dhaweynay haddii aanu lahayn ganacsatadii Soomaaliland halkan shir kula qaadanay wasiirkii maalgashiga Soomaaliland oo isagoo marti leeyahay iyo maayir xogeenkii caasimadda oo isagoo magaaladiisa la joogo waxaan halkan kaga wada hadalay arrimo badan oo muhiim ah oo runtii danaha labada dal ah oo dowladda deegaanka Soomaalidu u yahay miftaaxii ama albaabkii laga galayay dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa waxa halkan wasiirka maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado dhowaan ugala tegi doono dalka Itoobiya martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalay oo aanu isku weydaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba ganacsatada ka kooban labada deegaan haday tahay dowladda Soomaaliland iyo haday tahay dowladda deegaanka Soomaalida. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, waa arrin aad uga mahadnaqayno wasiirka iyo waftigiisa inaanu ku soo dhaweyno nagu dhiirigeliyaan inaanu wax isweydaarsano. dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland. Soo dhaweynow shir nooga qabsoomo inagu isku dhan ganacsatadeennii iyo waftiga inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya wasiirka maalgashiga Cabdisalaam Yuusuf iyo waftiga kale ee Soodhawo oo soo dhaweynna marka koowaad labaad kooxan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha iyo xubnaha kala duwanba oo dhammaantood qayb ka ahayn qabsoomo shirkan aynu martina halkan uga nahay. Ilaahay naadi ka sooko waxaan u mahadnaqnaa waftiga inoo yimid inoogu yimid inay nala wadaagaan shirka ay dhowaan ku qaban doonaan dowlad deegaanka oo inala wadaagi oo muxuu ahaa inoogu sharxi doonaan isbeddelka ka yimid deegaanka. Waxa kale oo halka xusid mudan in albaabka laga gelayo Afrika oo dhan iyo Itoobiyada haylaankaaba inay tahay dhulka Soomaalida ah walaalaheena ah. Waxaa maanta noo suurta gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka bedelka shuruucda lagu sameeyey adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibkay dowladdu samaysay ay daneynayaan ganacsatadeenna. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kale maalgashadaan. Kani waa kii noogu xiga runtii xuduudaha dee dad unbaa sameeyey, laakiin xuduudiina kala qaybin mayso marnaba dad hela oo luuqad, diin iyo walaaltinimo iyo ehelnimo inaga wada baxaysay tahay. Haddaynu halkan maalgashan weyno wadamo kalena maalgashan mayno. Ganacsatada reer Soomaaliland dhammaantood waxaan ku qolaba meelbay ay khabiir ku tahay ama ay ku caan tahay inagu reer Soomaaliland ganacsiga furfurnaanta iyo dhiiranaantiin ku caannahay inaynu taala sheergareyno walaalaheen iyo Afrikaba aynu taala inaga barto. Taas ayaa horumar dunida ku gaari karaysaa, Afrika horumar ku gaari karaysaa, Soomaalinimada ku xoogaysanaysaa. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqnay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga deegaanka Soomaalida, waxaana uu sheegay in dabayaaqada bishan ay ganacsatada Soomaaliland ku casuumeen shir ballaadhan oo ka dhacaya magaalada Jigjiga. Koowaad waxaan mahadcelinayaa wasiir Cawad, wasiirka maalgashiga, aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa mas-uulka Chamber of Commerce,
وحكروا من هذا علنا يا ماير كعاصمة عبد العزيز رمتي أنا وفدي أيام صوب غني عاصمة سومنلان كل أي سؤال كنا وحوها حكومة أنا سفر شقه رمتي لهم بالموضوع هذا قيمة بضم بعين أدنى وان هم هذا علنا إلى مسؤولين تا لهم بالموضوع عن حوش إسلاحيني سفر جاون أيام كسو أدني سومنلان garahan ee caasimada Hargeysa ee socdaalkanaga ama safarkanagu wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada hantiilayaasha Soomaaliland aan uga hadli lahayn inay maal gashadaan deegaanka Soomaalida oo aan filayno inay fursad ballaaran u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Soomaaliland maanta waxaan shir la qaadanay dhamaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Soomaaliland runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalay shir dambana waxaan qabsan doonaa hadii la yiraahdo jigjiga dabayaaqada January halkaas oo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Itoobiya fursadaha ka jira deegaanka Soomaalida arrimaha u baahan inay hantiilayaasha Soomaaliland ay ka hawlgalaan ama siday u maalgashan lahaayeen dowladda deegaanka Soomaalida runtii kulan fiican buu ahaa in badan baan afkaar isweydaarsanay shirkiina si wanaagsan loogu soo dhamaaday aadna waxaan ugu mahadcelinayaa xubnaha soo qabanqaabiyey shirkaas waxa kalena mahadcelinayaa dhammaan hantiilayaashii iyo ganacsatadii ka soo qayb gashay kulanka aan maanta ku yeelanay rugta ganacsiga Soomaaliland aad baad u mahadsantihiin. Xariir Koosaar Telefishinka Star Hargeysa.